madaxdhaqameed ka salaadiinta wax garadka odayaashii haweenka gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan u taageeray una soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos oo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay jagadaasi. Munaasabadan lagu taageerayay wasiirka cusub laguna sii sagootiyayay wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac oo ka qabsoontay howlka mahuraan ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceergaabo, badiba madaxdhaqameedka gobolka Sanaag iyo dadweyne kale oo soo buuxdhaafiyay goobtii munaasabadda soo dhaweyntu ka socotay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwayaal, xildhibaano, madaxdhaqameed iyo xubno kale oo dhammaantood si mugle u taageeray wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha. Maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase: qiimaha badan, qaayaha badan aynu isugu nimid, warma ay hadalka joogtaan, aynu isugu nimid waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta wasiirka cusub Xuseen Cabdi Boos iyo u mahadnaqa wasiirkii hore ee khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac. Waxaanu leenahay wasiirka cusub waa soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii degmada Ceergaabo. Waxaan leeyahay ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo dalkaagii, ku soo dhowo dadkaagii, tafadal baanana soo dhowo wasiir. Waxaan raacinayaa adigu marka aad xilka qabsato, daaday ku taalaa shaqaday ku taalaa, mid ballaaran baa ku taala, waa waqti abaareed, mid badan baa ku taala. Wasiir, sidaad u barnaysan lahayd daaday ku taala. Waxaan kale oo leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka, waanu kugula shaqayn doonaa, dadkaaga waa kula shaqayn doonaan, gobol ahaan baa lagula shaqayn doonaa, degmo ahaan baa lagula shaqayn doonaa. Maanta xilka aad qabateen ma aha xil reer aad u qabatay, waa xil qaran oo aad u qabatay qaranka, qaranka ayaad u qabatay. Daaf kasta oo reer Soomaaliland, daafaha reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, waxaa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqaysid, sinaan ugu shaqaysid. Umaddana waxaa deeqda cadaalad ayaa deeqda, waa lagula shaqayn doonaa. Intaa haddaan ka gudbo wasiirkii hore Baashe Cali Jaamac, taariikhda qoreysa sidii horeba loo sheegay, wasiirnimadu lama ahayn tan miday koob ugu tahay ma ahayne. Wasiirra hore iyo xulal hore ayuu ka soo qabtay Soomaaliland, xukuumadda Soomaaliland kuwa hore ka soo qabtay, dowladdii Ciigaal waynu ognahay. Wuxuu ka soo qabay, wuxuu ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ayuu ka ahaa. Sida tan maanta u gutay xilkeeda ayuu mid ka wasi wakiil sida ay iska badan ayuu gutay. Waxaan kale hadda waxaan ka taataabto waxqabadkiisii wasiirkii hore nabadayntii waqtigii burburka waa ogeydeen, waayeelka halka jooga cuqaasha iyo codkarku waa ogaayeen. Wuxuu ka soo qabtay, wuxuu ka qayb galay shirkii burbur, ka qayb galay kii Boromo, ka qayb galay kii Berberow, ka qayb galay kii Awalbogosood, ka qayb galay kii Shimbiraalo, ka qayb galay. Intaaba wuxuu ahaa ragga ugu firfircoon ee hoggaaminaya qaabkii ummadda reer Soomaaliland ay gacmaha isu saar lahayd oo isugu soo noqon lahayd, ayuu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee hoggaaminaya. Waynu ogna waa ka dhirigsannahay. Haddana intuu xilka hayay, waxaynu ognahay waxyaabaha uu qabtay. Dadku dee isaga xil baa loo magacaabay oo wasaarad baa loo magacaabay, laakiin wuxuu gaarsiiyey xilkii uu hayay, wasaaradda uu hayay wuxuu gaarsiiyey ka koona ka koona ayuu wuxuu gaarsiiyey wixii loo idmaday oo uu gacanta ku hayay. Waxaynu ognahay halkan maanta gobolka Sanaag diiwaangelintii ka dhacday ee kaarka codbixinta, ninkii hirgeliyey ee tan kaga shaqeeyey ee tan ka hirgeliyey ee koonfurta Sanaag ka hirgeliyey ee gobolka Sool ka hirgeliyey oo maanta codka lagu faanayo intaaba ka dhacay, ninkii hirgeliyey waynu ogeyn inuu isaga yahay. Waa qodobka koowaad. Kan labaad, shirkii Awalbogosood wuxuu ku mataanayey oo isugu keenay xukuumadda Soomaaliland iyo koonfurta beesha, koonfurta Sanaag ayuu isugu keenay, waa ku mataanayey. Wuxuu kale oo uu qabtay shirkii adhacdaye oo iyadana
kumataaneeyay sidoo kale uu ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceyrgaabo.